بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وايلك عيلف وين ان بدا سوخري واو همبليننا واو دعيننا قدسودي اها انا لو تاكرينا نبض مدي ما اها دد بدن با و هله وخا لا وخي كران كيغا حكومه حزب وايلا غرب غلينا اد كيغا هرمينو سدا لو ودا شيغي نبض ايون بينو لو كجرتا ورغيد با دغال وا دحشرو نبض با كدنبيسا waxaanu kula dadaalaynaa ka wada midaysanayna nabad xajino waayelkiin hawsha iska xir saaray ee u guntay ee guntayna ilaahayna ka abaalmariyo jazaayiga ilaahay ka siiyo anaguna waa idin ka mahadcelinaa waad ku amrayna waxaanu ku jiraa waqti adag oo abaara oo meelaha qaar kooda colaado kale jiraan ilaahay naga soo qabajiye ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu madar khair qabayna siiyo oo abaarta iga soo jibiyo ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dambigeena dhaafo ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa intii dhimatay inuu naxariisto inaga inuu ka daba naxariisto ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabadda inuu adkeeyo oo xasiloonidii iyo walaaltinimadii soo celiyo annagana waanu tirsanaysaan inaan nabadda idinla garab galno xukuumadda xisbiga wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh